Herka, la carta Herka Sbalka, io ho avuto un po' di Herka con la carica, perché fa carta da Herka, e la carica non si basta. Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiiladu ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka ee Soomaaliland. Xeerkani waxa hore u ansixiyay golihii wakiilada ee golahan haatan fadhiya ka horeeyay, waxaana wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyay isla markaana golaha wakiilada dib ugu soo celiyay golaha guurtida ee Soomaaliland. Ansixinta xeerka sahaminta shidaalka iyo soo saarista ee Soomaaliland ee maanta golaha wakiiladu ansixiyeenna waxa u dhacday sidan. Sidaan u tiin xeerarka ka soo baxa guurtida guddi lagu wareejiyo waa tiin laga xeer go'aansaday inaynu ku furo mooshin waa tii arrintii brosicer inay khaldan tahay aynu isla qaadanay waxay toos uga yirtin guud ee maxaa guri guurtida haddaynu markaa aan ogno waa wax ka bedelayno ama aynu kaabis ku sameyno maash mooshin bay ku iman doontaa dadku brosicer kiisa dhamaysto marka guddida waxba kumay korin waxna kumay karin waa sidii uu ahaa markii guurta ka socday. Waa u tooso sida hal qoray yara labada qoray kor qori wax isku celi karaan waa kaas ku baad ay ku soo bay go'ga tabaat aad markaas ay u gudbayna ee halka ee baqabta halka sidaalka iyo oo waxba loo dhimay halka kor tagaa iyo ku tagaa falka dagaalka iyo dagaalka musbaasba waxaan disiplin qof kasta oo hor istaaga ama dhibaatooyin rugsadle ama qadaraasde gudanaya howlaha shidaal ee ku xusan qodobada xeerkan shaqaalihiisa ama cid u wakiishay si waafaqsan xeerka isagoo qadaraaslahaas ama rugsadahaas isticmaalaya xuquuq kasta awood ama xorriyad uu ku helay rugsadaas ganacsi waxa uu galay dembi waxaa lagu ganaaxayaa xadda lacageed oo Soomaaliland shilin ah oo u dhigma $5,000 iyo xabsi sanad ah ama waa la isugu dari karaa labadaba qodobkaas okay intaa badan ee aynu sidaa u ansixinay isguud heerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka si ujeedimahaas aynu ku amsixinay guud ahaan mudanayaasha oo kun gacanta tagay sidaa aynu ku ansixinay guud ahaan yaa rabbi. يا دي يا يا كامسي يا كامسي انت على الحق وعصبت ان وها افرادي سيري افرت وها جريشن شمال كامسي اللي ما دي مدوبي ولا مو عظيم سو تشدني قلبك ان اللي بحنتها سيدي لا تمرات سيدي لا تمرات شالي تمرات ومي تمرات سيدي لا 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 تمرات سيدي إبراهيم شوكر سي بي آي تي في هرقيسة.